بسم الله الرحمن الرحيم. عاشر كان وحنا كو قادين انا هدو لها من بورغامك لو يقانا باو بوينتiga سيدح ديسا قيبوت بورغامك باو بوينتiga وحان كدو بدونا إلا سيدح عشرة او قطر قلن ان امتحان كلو قلو او عرضي دين هده مراجعة كو سميان امتحان ايكو قلان كاسو نو نقن دونينا سكولة حساب تونو حيليga امتحان كلو قلايو ardayga markuu imtixaanka galo waxaan sameyn doonaa in isla muuqaalkan iyo casharka asaga uu sameeyay aan barbar dhig ku sameyno haddii farqi u dhexeeyo point uu ku waayo haddii ay isku mid noqdaan pointiisa ay wada macnaha dhameystirmaan saa darteed marka casharka koowaad waxaan ku qaadan doonaa qaabka power pointiga asagoo diyaarsan loogala soo dego qaybta internetka asagoo caadi cashar ahaan ama bbt ahaan u diyaarsan marka koowaad waxaan soo furi doonaa qaybtan internetka oo kombiyuutarka waxaa ku xariirsanaysaa internetka sanoo kale qaybta hotspotka ama wadaadtada furanaysaa si caadi waxaa ugu xariirin doontaa qaybtan geeska qaabkan oo kale markaa ugu xariiriso waxaa ku sameyn doontaa tusaale in startka imaado kadibna aad raadiso qaybta loo yaqaano google chromeka google chromeka qaybtan scroll barka soo yara jiidi wax yar waxaa ku dhufanaysaa marka google chrome haddii lacala kombiyuutarka google chrome uu ku boorgaamsanayn waxaad isticmaali kartaa microsoft edge laakiin kana ka habboon ama ka fiican google chromeka mar alla markuu kuu soo daarmo waxaa kuu soo bixi doona qaybtii saadka ee wax laga raadin lahaa ee googlaha kadib waxaa ku sameyn doontaa in aan raadino saddex afar mawduuc labo saddex mawduuc oo latina iyo mid carabi ah macnaa qaabkan oo kale markuu noogu soo furmo googlaha halkan waa weynaysanaysaa wax yar qaybtan oo koraa ku dhufan waa weynaysanaysaa kan waxaa iska leedahay close qaybtan soke halkan waxaad ku qori doontaa marka tusaale computer basics ku qori tusaale kale waxaan leenahay computer basics saan oo kale okay halkan waxaa ku qori doontaa computer basics oo qalinka dhiganaysaa waxa marka qalinka dhigato waxaad ku sameynaysaa inaad ku qorto computer basics saan oo kale waxaan leenahay computer basics marka computer basics ka qorto kadib waxaa u dhameysiin doontaa saddex xaraf oo ah bbt marka bbt dhahna kadib waxaa leenahay enter marka enter dhahna saan oo kale bbt da marka kuwa way degi karaan way ku ogolaanayaan free waaye kuwana ma degayaan sidaada kanay ku qorantaha slad sheerka wuu kaa diidaa inuu kuu dego laakiin kan ka hooseeya wuu degaa kan see lagu garan karaa marka farqiga u dhexeeya waxaa lagu garan karaa saddexdan xarfood oo yararka oo bbt ay ku qorantaha kuwan yararka saddexdan xarfahan yararka haddaad ku aragto micnaheedu waxay ka dhigan tahay sheegaas uu kuu degi karaa kan laakiin hadda ma wato xarfahaas xarfiis waa weyn yihiin calaamad noocaana kuma dhex jiraan saa darteed marka qaybtan computer basics ay ku qorantaha ku dhufani markaa kelig siiso wax yar kadib wuxuu kuu sameyn doonaa in uu kuusoo dego asagoo kasoo degaa qaybtan geeska jaa hadda uu noo degay maadada labaad aad dejin doonto waxay noqon doontaa saan oo kale accounting basics waxaan leenahay accounting basics accounting basics markaa qortaan oo kale waxaa u dambeysiin doontaa bbt waa bbt laba xaraf iyo t bbt markaa qorto kadib waxaa leedahay enter oo accounting basics midkaana ku qorantaha basic concepts of financial accounting ku dhufani automaticasna halkaasu kaaga degi doonaa leanna kanada wuu degi karaayo calaamadihii wataa kan kore laakiin ma degi karo calaamadihii ma wato calaamadaha waxaan ka wadaa kuwan erarka ku dhexyaala afargeeska oo b b t ga ay ku qoran tahay dhibcaha agtooda saan markay tahay labadan shay way noo degi karaan hadda marka waa kuwan qaybta computer basics iyo accounting basics labada way noo degeen qaybta saddexaad oo kale tusaale waxaa ka dhigi doonaa qayb caafimaad oo kale oo kasoo qaad waxaan leenahay anatomy and physiology haddii aad qayb caafimaad oo kale baxdi ku sameynaysa ama research waxaa u dambeysiin doontaa saan oo kale b b t intera leedahay marka inter dhaaw saan oo kale waxaa kuu soo baxaya mawduucyo badan kuwaasoo kuu ogolaanaya inaad dejin karto tusaale oo kale hoosa soco kuwan kale hadda ma degi karaan kuwan kore kan wuu degi karaa sababto waa b b t wataa hoos usoo soco kuwo kale oo degi kara oo kale raadi marka hadda midkaana soo dejinaya ku qorantaha b b t da oo human anatomy and physiology 12 oo ku qorantay edition kaasaad dhagsiinaysaa linkiga markaa linkiga buluuga aa ku dhufato automatic uu kuu degaa saada waxaa kula soo degnay ilaa iyo saddex maado oo kala duwan maadada ugu dambeysa waxaan ka dhigi doonaa carabi aa ka dhigi doonaa wax carabi ku saabsan markaa lasoo degeys ko waxaa ku sameyn doontaa in kombiyuutarka qaybtan hooso ingiriishka carabi aa ka dhigato haddii laakiin adiga carabi uu kuusoo bixi waayo qaybtan markaa imaado uu kuusoo bixi waayo cashiradii hore ee windowga ee 36 aan kasoo duubnay oo qaybta playlistiga ku jira youtube-ka
كلابو وحاسمي ساعة عشرة ذا كهاد لا يقاب كمبيوتر كلو قد عربي كلو سو سارتا ملو سو درسو تا يدا سو دابو مركز وفهم دون تا انا دو ايدي ارسان تا وحان لي عربي سعودي عربية مركا كاريغا تسان وكالا هاكا سمر كو حاكو قد بدو كوكور دون تا حاب مركو حا كهاد ليس هاد كسو قادو حان لين هاي قد بتو وساسو كلا كوسو قرا قد بدو جمع وكالا اسكالينا مركا قاب كسو لادو مركا لو حاكو سالاواني ساقير تا عينك وعربية وحاد كاريغا دو تا انجلش United States marka english united states maad saano kale waxa leedahay bbt halka ay ugu qor kadibna inter leedahay kadib halkan oo kale waxa ku soo degay arka qaybtan bbt kan uu ku degi kara midkan ku dhifo marka aad dhagsiiso si automatic ah geeska su kaaga too dega asagani jaasa waxa ku soo degtay saddex maadooyin oo kala duwan oo latin iyo mid carabi ah marka aad kulli la soo degto wax walba waxa internetka kala soo degto waxa ku soo fadhiisanaya qaybta loo yaqaan dsbc ga qaybta dsbc ga marka laba jeer ku dhifato si automatic ah waxay ku sii geli doonaan qaybta loo yaqaan download ka oo kan ah qaybta download iska marka imaado si automatic halkan ku soo fadhiisanayaan hadda midka waa midka carabiga hadii aan laba jeer ku dhufto automatic uu ku soo furmanaa wax yar kadib ila fiirso marka double click ku dhufato shayga wuxuu ku soo furmanaa asoo ku diyaarsan ama ku dhax qoran programka loo yaqaan PowerPoint ga wuxuuna ku awoodsiinayaa inaad edit ku sameyn karto qoraalada waxa ka bedeli karto kalrada oo kale inaad ka bedeli karto qaybta design ka iyo transaction ka qaybta dhaqdhaqaaqa in wax ka bedel aad ku sameyn karto marka kuwaad oo qaabkan uu kugu soo furmo qaybta afgeeska ku dhufani uu ku soo yarawinayna qaabkan oo kale waxaa ka sii dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay enable editing marka enable editing imaado meesha ay ku qoran tahay waa sugi marka wax yar wuxuu ku awoodsiinaa marka enable editing aad ku dhufato in qoraalna aad ku dhex qori karto ama aad ka tiri karto kalrahaana kalrada inaad ka bedeli karto diyaabo baa tusaale midkan markaa saan usoo highlight gareeyo waxaan awoodaa inaan wax ka bedeli karo ama wax aan ku dari karo haddii aan u baahdo oo wax ka bedel aan ku sameyn karo waxaa kaloo sameyn karnaa inaan imaano qaybta ay ku qoran tahay design designka markaa imaado qaabkan oo kale waxaa ku dhufanaysaa qaybtan kuwa designada sida haddaan cagaar oo kale doorto dhammaan wuxuu ii wada noqon doonaa qaab cagaar oo kale oo qaabkan ah haddii aan kan kale ku dhufto madowga qaabkan uu ii noqonaya mar walba waxay ku xoran tahay midka adiga aad dooratay ku xoran tahay qaabkaasna waa qaabka designada ama qaabku igi wax looga bedelo hadii xagga dhaqdhaqaaqa loo yaqaan transaction ka hadii wax aad ka bedelayso waxaa ku dhufan midkan labaad oo ay ku qoran tahay transaction is ay ku qoran tahay transaction kan ku dhufato waxa la ka bedeli karto waxa kamid ah qaabka dhaqaaqa nidaamka u dhaqaaqay kasoo qaad halkan oo kala diyaa ku dhufato buush oo kala da ku dhufato dhaqaaqu sameeyna wax yar oo inuu kor u yara dhaqaaqu iska dhiga qaabka soo kale hadii aad apply to all dhaado dhamaan qaabkaas u dhaqaaqi doonaan marka rabto inaad soo yara dhaweysato wixii aad caadi u akhrisatana calaamada yar geeska waxaa ku qoran slide show oo qaybtan hoose kana ku dhufani si automatic wuxuu ku sameyn doonaa inuu ku soo dhaweeyo markuu ku soo dhaweeyo kadibna wixii inaad ku akhrisan karto adoo isticmaalaya filaaraha yar keyboardka filaarta hoos u socoto ama midda kore qaab noocaas oo kala marka nidaamkan ku sameynaa filaarta hoos oo dhawnka ka wadi qaabkan ku sameynaa marka inuu halkan kaaga wado kaas marka waa noocaas okay marka waa kalaawanaysaa si caadi ah nidaamkaasna waa qaabka internetka lagala soo dego PowerPoint-ka qaybtiisa koowaad waa isla qaybta labaad waxaa ku qaadan doonaa shahaadooyin diyaarsan oo team blade ah oo design qurux badan oo diyaarsan qaabka ugala soo degi karto internetka ayagoona ku diyaarsan programka loo yaqaan PowerPoint-ka okay waxaan sameynaynaa marka saan oo kale tusaale programka computer-ka waxaa ku xariirsanaysaa marka koowaad internetka markaad ku xariirsato kadib waxaad tegi doontaa qaybta google chromeka google chromeka waxaad ka heli doontaa qaybtan hoose start markaad ku dhufato kadib qaybta scroll barka soo jiidi qaybta hoose usoo jiidi qaabkan oo kale markaa hoos soo yara jiidi waxaad ku sii dhufan doontaa halkan ku qoran tahay google chromeka markaad ku dhufato wuxuu ku sameyn doonaa si automatic ah inuu noogu soo furmo programka qaabka markuu naagu soo furmo waxaa ku sameyn doonaa inaan halkan ku qorano tusaale youtube ka oo kale maadaa haddii youtube meelahan uu ku yaalan waa ku dhufan hadduu ku yaalin waa qori caadi waxaa leedahay youtube kadibna intaraale markuu qaybta youtube ku soo baxo qaybta youtube marka saan oo kale aa ku dhufato waxyar kadib waxaa ku soo bixi doona qaybta koowaad ee youtube-ka ee wax laga baarto saadka ku soo bixi doonto waxyar kadib markuu qaabkan u yara wareegsado xoogaha qaybta saadka marka noo soo baxa saan oo kale halka aan kala soo degi lahayn shahaadooyinka diyaarsan automatic ta
halkan aan ku qori su'aal amal waxaan leenahay magaca janaalka ku qori doona macadka waxaan leenahay saano kale ee maalin abbas oo kala qoraa kadib waxaan leeyahay inter marka inter loo kasoo qaad wuxuu soo qori doonaa xeer kadib magaca janaalkeena ku soo qoraa qaabkana marka ku soo qoro waxaa ku sameyn doonaa calaamada loogada ku dhufanay halkan si gudaha u gasho janaalka marka looga saano kala ku dhufan waxa ku soo dhufanina qaybtan ku qorta videos ama videos ku dhufanaysa hoos aan u soo wadi marka waxa sameyn doontaa in hoos aan u soo wado qaybtan marka hoos soo wado hoos soo wado aakhir waxa heli doontaa marka ku soo bixi doono qaybta shahaadooyinka gaar ahaan qaybta powerpointiga marka waxa sugeyna marka waxa hoos u wadi doona saano kale wali waa soo wadi ilaa waxa leena hoos keen qaybtan ashere badan oo qaabkan oo kala noogu diyaarsan marka sidoo kale wili hoos u sii wadi doonta waxa ku soo bixi doona aakhir certificate team bread aa ku soo bixi doonta certificate team bread ku qori doonta marka wax yar hadii qaybta saadka aa kula sii qortana waa caadi oo adaa certificate team bread automatic ku soo qabanaa asagane okay een casharadan dhan way ku wada hooseeyaa wax yar saan oo kale waxaan ku soo wadaynaa qaybta scroll bar ka hoosa u soo wadi hoosa u soo wadi ila fiiri marka waxaa ku qoran certificate template oo u diyaarsan qaab powerpoint ahaana waxaan dhan marka casharada kale ee journalka waa haddii aad u baahato lacala aad isticmaali kartaa waa daawan kartaa caadi okay hoos hoos socod marka hoos socoto waxaa ku qoran certificate template waxaana ku diyaarsan tahay qaab powerpoint ah okay way soo dhowdahay wax yar okay quickbooks la isticmaalo okay meelaha nooga fiir waa kuwan marka waxaa ku qoran certificate team billet waatana marka qaybta certificate team billet aan oo kale ugu dhufato qaabkan oo kale kugu soo baxaysa marka muuqaalka ku soo baxaya muuqaalka waxaa sameynaysa marka waa iska jaraysa macnaha muuqaalku waa boost gareynaysa muuqaalka hoostiisa marka waxaa yaalo linki linkigaasaa ku dhufani kana hoos yara jiidi wax yar halkan waxaa ku qoran mo meesha mo ay ku qorataa ku dhufanaysa marka wax yar kadib marka mo aa ku dhufato kadib halkan wuxuu ku leeyahay halkan kala deg linkiga hoose linkigaana ku dhufana marka bluga oo ku qoranta drive google ee ku qoranta google.com kaasaa ku dhufanaysa kaasaa marka ku dhufato waxa kadib wuxuu ku sameyn doonaa inuu ku soo furo bashqadan aad duwayn shahaadooyinka marka waa kuwan designka qaabkan ku diyaarsan yihiin kadibna waxa imaanaysa qaybtan yarta ku qoranta download downloadka macnaha waxay ka dhigan tahay e-deji oo computerkayga ii dhex gali waxa leedahay download download marka ku dhufato waxa kadib wuxuu sameyn doonaa si automatica inuu kuugu dejiyo qaybta muuqaalkan marka uma baahnid inaa marka saa si taabato iska xidhiisa laakiin shaahada qaabka loo edit gareeyo waxaa laas hadda u baahanta muuqaalka daawan laakiin hadda muhiimadda inaad soo dejin karto baa lagaa rabaa qaybtan oo gaar ahaan ardayda muraajacada imtixaanku galaya marka programka uu noo degay waana waa kana qaybta certificate team billet waa la soo degtay markaa click siiso uu kuu soo furmana adi marka muhiimadda inaad soo dejiso oo soo xaqiijiso baa lagaa rabaa inaad dejiso soo furto oo hadhow marka imtixaanka ansaxay ay tusto tirada waa kana waa la soo degay okay ka marka waa labada qaabood qaabka koowaad waa qaabka qoraalo diyaarsan oo la soo degi lahayd qaabka labaad waa qaabka la soo degi lahayd shahaadooyin ama design shahaadooyin diyaarsan qaabkan oo kale ah shahaadooyinka qaabka loo edit gareeyo hadaa rabtana muuqaalka isla muuqaalka hadheer ku laabo si fiican usoo daawo lacala laakiin kan muhiimada ardayga imtixaanka markuu galaa qaabkan aan karaa inuu wuxuu la soo degi karo u habaysan karo halkaas enable editna ku dhufan isu kuugu fasaxo wax ka bedel aa ku sameyn karto qaabka kale saddexaad waa in programka powerpointiga gacantaada aa kusoo furto tartiib hadii ku adi aad wax ku qorqoran karto macnaha adi hadii ku inaad wax ku qorqoran karto oo tusaale camal waxaa sameynaysaa inaad banaanka raatili ku dhaahdo kadibna new aa imaado inaad kusii dhufato halka ku qorata microsoft powerpoint oo halkan ah kadibna waxaa leedahay saan oo kale lesson one intra labo jeer ku dhufani marka laakiin adi xilliga imtixaanka aad sameynaysa magacaaga saddexaad aad ku qori hebel hebel aa ku qoranaysa aad ku seebgaraysani waxaa kuu soo furmanaya caadi saan oo kale noogu soo kici doona programkeena powerpointiga waraaqada xayeysiinta oo kale waa iska yara xiri wax yar
waxaa ku sameyn doonaa marka geesaan oo kale inaan click siino aan delete iska dhaano kuwan kale inaan geesaha click siiso delete aad dhaahdo kadib inaad ku dhufato halka ay ku qorataa insert gaar ahaan word art word art markaad doorato kadib kuwan mid ka mid ah qaadanaysa mid ku ahaadaba kadibna waxaa ku sameyn doontaa halka inaad ku qorto ciwaan aad ku qorato kasoo qaad halkan waxaan leenahay computer study kan kora oo yar qaadi wax yar waxay imaanaysaa qaybtan oo insert waxaan qaybtan waxay imaanaysaa insertiga mar kale markaa insertiga imaada kadib text box aa soo qaadani kana soo yara jiidi qoraal yaro waxaa jira tusaale oo laga helo computer gudihiisa waxaa loo yaqaanaa equal kadib waxaa leedahay rand iyo run shift open bracket lambar ko shift close bracket enter waa halaad garanaysaa kadib cabir ahaan waxaa ku sameynaysaa inaa farta weyneyso marka saano kale farta weyda weyneysato waxa yar kora oo yar qaadaysaa midkan kan marka qaabkan u sameysato marka waxaa imaanaysaa home gaar ahaan new slide slide-yada marka ilaa shan xabaa laga rabaa new slide marka imaada balaanka ku dhufani kana waxaa imaanaysaa qaybta insert marka le waad artaa ku dhufanaysaa kuwa mid ka mid a qaadani halkan waxaa leenahay kasoo qaad buttons of computer qaybtan kora u qaadi meelahan oo kale keensanaysaa waa markaa rabto wixii adi haddii ko inaad gacantaada ku qorqorato ku hagaajisto waxaa imaanaysaa qaybta smart art smart artiga waxaa kusoo dhufani hyrg kuwan kale kasii dooranaysaa waxaa leedahay okay marka okay dhahda waa sugi marka wax yar qaybtan soo qaadanaysaa ilaa iyo meelaha oo kale ii keena leedahay kadibna waxaa siinaysaa color colorkana nooca adiga rabtaa ka dhigani nooca dan ha ahaado marka kale waxaa imaanaysaa qaybtan saddexaad homeka homeka markaa imaado new slide aa kusii dhufani qaybta balaankiga ku dhufani qaybaha kale gacanta aysan kaaga dhicin marka kale waxaa imaanaysaa qaybta insertiga waxaa ku dhufani jad qayb waxaa kusoo darsanaysaa marksaan oo kale jaad ah kadib waxaa leedahay okay marka okay dhahdo programka excel aa kuusoo furman doona isagana waa iska xiri marka saan oo kale excelka haduu ku imaada waa iska yar xiri waa kan jaadkana saanu kuugu soo baxaa hadda waxaa samaysata kow laba saddex waxaa kaloo ku laabanaysaa home gaar ahaan new slide balaankia leedahay balaanki markaa dhahda mar kale waxaa imaani qaybtay ku qorataa smart art markaad insert imaado table aa ku dhufani table aa dooranaysa saan oo kale marka taabka la qabani taabka qaybta keyboardka banaanka marka waxaa ku samaysan kow laba saddex afar mar kale haddana waxaa imaanaysaa home new slide macnaha halkan waxaa ku baranaysaa nidaamka haddii kow adiga waxaa u qorqoran lahayd haddii aa u baahato kow programka powerpointiga waxaa ugu qorqoran karto haddii aa u baahato halkan marka waxaa iska leenahay kasoo qaad tanks oo kale intaa markaa samayso waxyaalaha lagaaga baahanya waxaa ka mid ah ku walba in design gaar ah u samayso waxaa imaanaysaa qaybta design gaar ahaan format backgrounding ku walba color gooni ah u sameynaya marka markaa design imaada format background a kusii dhufanaysaa waxaa imaani qaybtan bigji ku qoran tahay kadibna waxaa ka dooranaysaa qaybtan soo furi markaa qaybtan soo furato waxaa leedahay kan noocaan igaga dhig qaybta kale aa ka dooranaya oo lumber tuga gradient fiel aa imaanaysaa sidoo kale kan waxaa leedahay color noocaan igaga dhig marka le kan saddexaad qalinka halkaas kasoo taabani kadib waxaa imaani solidka solidka markaa imaada kana waxaa leedahay madow igaga dhig kan kusoo xigaa imaanaysaa kana waxaa leedahay badna fiel imo kalarada marka way ii xisaabsan yihin ku walba midkani aan doorto ma adigana dooran doontaa dulahad kan kale kusoo xigaa imaanaysaa kana waxaan leenahay waxaa noogaga dhigtaa bigja or tegisja kanay ku qoran tahay gaar ahaan qaybtan kalarka midkan alwaaxa oo kale u yareegaa dooran labada xaba midkan bidixda intaa markaa samayso kaas marka waa shuruudda koowaad oo ah in ku walba aa u samayn karto design ama color gooniya waxaa kaloo jira midkan ay ku qorataa transition transitionka dhadhaqaaqa waay kasoo qaad midkaa waxaa ka dhiganaysaa bush koru u sameyna bush up midka labaadaa imaanaysaa halkaana soo furi kan labaad waxaa leenahay cube nooga dhig qaybta cubeka midka waxaan ku dhufanaa saddexaad saddexaad waxaan ka dhigaa midkan ay ku qoran tahay gallery ay ku qoran tahay oo saan oo kale furaaya midka waxaa ku dhufanaa saddexaad saddexaadka waxaan afraada ka wadaa afraadkan waxaa leeyahay door oo kale albaab furmanaya oo kale qaabkan kan shanaad shanaad markaa saan oo kale soo dhaahdo asna waxaan ka dhiganaa switch midkay ku qoran tahay oo qaabkan okay waxaa igaysaa hadda waxa loo yaqaano design iyo transition waxaa ii dhiman animation oo qaybta dhadhaqaaqa waxaa ku dhufanaysaa qaybta animation kadib ciwaanka aad dhadhaqaajin rabtaa qalinka dhex dhiganaysaa haddii kale animationyadu kuuma shaqeyn doonaan cididaanaa soo furani midkaana ku dhufani markaa ku dhufato waxaa imaanaysaa more entrance effects dhaqaaqa oo qaybtan kuwaado computer study ay ku qoran tahay waxaa kaa rabaa inaan u noqdo flaad kana qorto fluudkas kan ka hoose aa qalinka ku dhufani mar kale markaa qalinka ku dhufato waxaa imaanaysaa qaybtan cidida hoose cididan markaa imaado kadib waxaa ku dhufanaysaa midka zoom ay ku qoran tahay asna noocaanu kaaga dhigaa waxyar zoom
قيبتا كالا كسو حكتا عبان كيدا كود فانيسا باتيس اوف كمبيتا قيبتا انا صوفوري وحالادها وحا ايغردتا فلاي فلوت ان مس فلاي انها فلاي ان خاص انو كسو دولو اسلا قيبتا كالا قانيكا كود فانيسا كوال بوحا قصبا ان قانيكا سيغا دول سارد كوا حا كاري مركا جرو ان تان كان كسو حيغا اماني سامكا كسو حيغا امادو كان وحا لدا كسو قادو حا ايغردتا كان ايكو قرانتاي كان كود فانيت سوالي كدبني وحا كودي دونا قيبتان زوم كان كسو حيغا اماني سا اسان سوكا لقاني كا دحلقاني مكا دحلقا تقاني كا قاب كان وكالي وحا كسو ميني سا ميت كان ايكو قرانتاي مو انترنس افكتس غارهان ميت كان ايكو قرانتا اكس باند اكس باند ايكا قاب كاس انو كوسو باند ايكو حي وقودن بين ميت كان ايكو قرانتا تانجيس قاني كا دحلقاني سا وحا اماني قيبتان قاعدة اسمرك على مادة كذي بحاقول فن ساكن زوم يكون قرنتا زوم أو تحقولا وما سنت عمل انت منك قاب كسلان كذي بحاقول إن هاي السؤال إنا إيمان قابتا يكون قرنتا إسرائيل شو كذي منا أقول فت فرام بيجين كذي بسانو كلو حاسمين دورا مك فرام بيجين ده إن نظام كأذيع أسمه سي إن نظام كأني مقال كأكسمه إن إسرائيل كهذا نالروا لكن هالك هذا مرك إيمانه إسرائيل سان يقول صباح يعني كاساس وصدقاقة ميت كان قاب كان ودقاقة يا ميت كوس حيق قاب كان ودقاقي قرالكي كله سيسعو كوال بمعنى ودقاقة سال جارو عشان حبوا عشان تحبوا كوال بقاب كاس وقدم بين جرين تا قاب كلا سيف جري بسويت كان الله يقول حرت ما كارتينا سيف جري ست بسويت ناكو حرت وحاي ماني سو فايل waxay iman doonaa qaybta ay ku qoran tahay file file marka ay iman kadib waxa ku soo dhifan doonaa qaybtan ay ku qaybtan labaad waxa ku qoran save marka save imaad kadib browse ku soo dhifani qaybta browse ku qoran tahay qaybta browse ku qoran tahay marka ku dhifato waa sugeysa marka waxa ay waxa iman qaybta desktop ku qoran tahay halkan magacaaga saddexaad ku qoran yahay su'aalaha amal waxaan leenahay abbas cali daahir kadib waxa dooran qaybta desktop ardi walba imtixaan gala marka magaci saddexaad ku qorna kadib waxa ku dhufan tools general option baas wada isla garan karno kuligaan waxa la dhahay 1 2 3 ka kala dhana 1 2 3 la dhahay okay marka la ku weydina waxa la dhahay 1 2 3 1 2 3 kale kadibna waxa la dhahay marka okay safe wa soo xiri marka si aw ogaato ma u tijaabiso programka inuu baaswadka noogu xirmaday in kale waxa ku sameeyaysa hal mar banaan kugu saaf gareysmad magacaaga kugu qoran waa kana tusaale camal banaan kan naga fiiri waa Cabaas Cali Daahir markaan laba jeer ku dhufto automatic wuu soo furmanaa wuu soo faa wuu soo kacay wuxuu ku weydinaa password 1 2 3 u aha mar laba duu ku weydiyo 1 2 3 gi marka dhamaan kaasan ka wada dhigan doona hal password dhamaanteen saddexdan marka waa saddexda qaab ugu dambeeyay marka waxa sameyn doonta midkan aan sameysatay wixii aan la soo dagtayba hal folder ku wada shubani oo magacaaga saddexad ku qoran yahay bana ka raad kale kula dahay new adorani folder ku dhufani magacaaga ku qoran ka soo qaad marka waxaan leenahay magaciiga Cabaas Cali Daahir oo kale okay waxaan sameyn doonaa marka saano kale marku yahay in midka aan sameeyay baabontiga aan soo qaado oo aan dul saaro oo halkaas ii soo wada galaan mar labaad waxaan ku laabanaa qaybti DSBC gi oo ay ii yaalaan kubi hadaay internetka aan kala soo dagay oo halkaan igu keed garsan gaar ahaan qaybta downloadka okay waa kuwan kuwii aan la soo degnay marka fiiri certificate-ki qolihi carabiga kuwa basic oo accounting-ki accounting basics iyo computer basics dhamaan mid ka mid ah marka waxa ku leedahay right click ku leedahay marka highlight garisad koobi soo dhihi marka dhamaan marka koobi dhaato waxa sameyn doonaa folder kaaga oo adiga aan lehed oo magaca ku qortay kaasa furi marka gudihiisa marka gudihiisa furto gudaha marka waxa ku dhax leedahay right click paste ayaa leedahay marka marka baas ilaado automatic halkaas ay baas kugu wada noqonayaan kuligood halkaas ay noo soo gelid doonaan hadduu marka imtixaanka kaas ahaa tartiibka folder kaaga marka waxa ku wada shubato oo waqtiga lagu qabtayna uu ka dhamaado laba jeer aan ku dhufanay halkaas waan fiirinayaa kuwal marka waxa sameeyno taa magacaaga saddexaad ku qori hadda kan kasoo qaad waxa ku qoran Cabaas Cali Daahir ay ku qoran mid kala tagi waxa ku qori kan marka waxa halka lagu dira ku qori marka carabi iyo accounting aad ka ma ku qorin waa iska caadi kuwan waa iska caadi ka laakin lambar lambar uu leeyahay waxa ku qori marka carabiga ku qori marka waxa iska leeda qaybta carabiga waa ka laakin maxaa ku qoran accounting basics waa sax ka kala maxaa ku qoran certificate waa iska sax
waxa markaan nambar nambarada ay ku qoran yihiin waxaa ku qori qaabkaas marka magaca oo bixin caribi oo kale iska leedahay. ugu dambeyn marka folderkaas aniga aan kaa qaadanaya flash-a ku shuban doonaa si automatic waxaan fiirinaa marka muuqaalkaygii youtube-ka inaan ku laabto qaabka adiga waxa u sameysay iyo qaabka adiga aniga wax u sameeya isku fiirinaya wixii farqi oo u dhexeeyana waa kuu qiimeynaa markaas pointyadan kaa jarana haddaad wada keentana pointyadaada waxba lagama jari doono haddii ardayga lacaladood uu keenana muuqaalku inbaaba hor yaallo hadulahayd marka halkaasna waxaa noogu eg muraajacadii baaba pointiga guul wacan idiin rajaynaya insha allah.